aniga waxa la yiraahdaa Ahmed Abdi, waxaan deganahay deegaankana Alkale. Waxa aan leeyahay dhowr caruur ah, 7 ilaa 8. Caruuruhu hadda waayadii hore iskuul lama heli jirin oo dadku jaali u bad, laakiin hadda iskuul macnaha miyad anaga hadda mid baa meelaha nooga furaan jiray hay-addu noo maalgeliso. Marka caruurta 3 iyo meelahaas waa dhigan jiray, 4 baa dhigan jiray. Hadda waa naga xiran yahay. Marka xooluhu de marba waa heer, hadda waxaa lagu jiraa xilligii dayrta oo waxba curtay, laakiin abaar baa jirta badan oo dhulkan hadda dooxadu badanaa waxay u badan tahay. Dad yari baa jooga, waa roob waa yar yihiin, hadba abaartu u jirtaa, dadku way soo hayaamay. Dhulku biyuhu aad u hadda ciriiri u yihiin, ama waayadii hore had xoogaa ay ka badli difanta berkado iyo xooluhu wax walba waa leeyihiin, kuwa xun bay leeyihiin oo kuwa aad u liita, kuwa iska yar ladan, wax kasta xoolaha mar markay ku fiican waa laga iibsadaa, marka ay liitaan idina kaa iibsan bay sugo. De marba heer bay joogtaa nolosha.